bishaaro bilkhayr dhaha adinkuna wax warada cusub ee molsam oo dhawaan waddanka Sweden laga hirgeliyay ma tahay oo ma doonaysa qof ehladiisa lacag u diro haddaba xawalada Malsom ayaa diyaar kuula ah waxaadna ku diri kartaa qaab online ah waxaa sidoo kale ay tahay xawalada Malsom xawalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro hadii hal lahayd Swishka iyo ID-ga haddaba si aad heladaada meel kasta caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada ebar hal ebar labo hal hal shan ebar afar ebar ama malsom.se waana xawalad degdeg iyo amaan leh oo meel kasta aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagtaadu dirtaan balanteenuna waa malsom.se waa xawalada malsom meel kasta aad joogtaan midigtiina malsom ayaa taagan kulanti wanaagsan dhageystayaal wali waxaan bartay tamaha ugu jirnaa idaacadeena maalinimo markan waxa la soo gaaray barnaamij gaar ah aan maanta u talagalnay waxbarashada guud ee hadoo maanta barnaamijkeena waxbarashada waxa marti ugu ah wasiirka xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug wasiir Ilyaas Maxamuud Xuseen mudane wasiir ugu horeyn ku soo dhawaaw warbaahinta Radio Soomaaliweyn waa ku dhawahay waxaana hawada ka salaamayaa akhyaar sawada naga dhageysay subax ahaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mudane wasiir ugu horeyn waxaad tahay wasiir kuxeenkii waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug sida aan ognahay Soomaaliya waxbarashada inta badan waa waxbarasho gaar loo leeyahay haddaba waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee waxbarasho deegaan goboleedka Galmudug mahadsan tahay waxbarashada guud oo deegaan goboleedka Galmudug wax weyn kama duwana waxbarashada guud ee Soomaaliya burburkii dowladii kacaanka ee Soomaaliyeed oo kuwi sagaashanka burburtay kadib waxaa burbur weyn ku dhacay waxbarashada Soomaaliya oo dhan boqolkii sagaashan waxaa burburay dugsiyadii waxbarashadii waddanka ka jira idil muddo gaab waxaa dhacay oo waxbarasho la'aan ah laakiin dad isxilqaamay ayaa dib waxay u bilaabeen waxbarasho gaar loo leeyahay oo tartiib tartiib dugsiyadii waaweyn ku sameeyey waxbarashadii dib u bilaabay taasna wanaag iyo caqabado labadu way jireen dhinac wanaag wuxuu ahaa arday badan baa ka faa'iidaystay waxbarashada dib u soo noqotay caqabadaha jirana waxay ahayd waxbarasho waxay iska ahayd aan nidaam ku dhisnayn oo dugsi walba manhaj gooni ah iyo buwaag gooni ah iyo luqad gooni ah iyo sistem gooni ah waxbarasho ah wax ku dhigi jiray anaga Galmudug ka imaanay xaaladaas aan 2015 ee dowlad goboleed Galmudug la dhisay waxaan unaynid nidaam waxbarasho oo kala duwan iskuulada qaarkood waxa lagu dhigi jiray af carabi qaar af soomaali qaar af ingiriis manhajka waxaa jiray ilaa 9 manhaj kala duwan qaar sacuudi buu ahaa qaar masaari qaar kenyaati qaar kuweyt hadba dugsi iskuulka dalada uu ku xiran yahay dalado badan waxaa jira soomaali waxbarasho ah daladahaasi waxay u shaqeynayeen sidii maadaama wasaaradda waxbarashada meesha ka baxday soomaali oo idil daladahaas ayaa waxay u shaqeyn jireen qaabkii wasaaradda iyaga ayaa mudane wasiir marka laga soo tago waxbarashada inta badan dadku isxilqaamay burburka kadib ugu faa'iideynayeen deegaanada Galmudug wasaarad ka ahaan markii aad shaqada aad ku soo biirteeno ma jiraan iskuulo hoos imaado maamulka Galmudug ama dowladda dhexe oo dhaqaalaha ku buxo ama Galmudug bixisa ama dowladda dhexe ma ka jiraan deegaanada Galmudug hadda sawir guud idinka siiyo horta Soomaaliya
kama jiro ilaa iyo hadda hal iskuul ama budlaana ahaado ama koonfurta soomaali oo idil ama somalilan hal iskuul oo dowlad maamusho. Iskuulada ilaa iyo hadda waa iskuulo gaar loo leeyahay. Haddaa budlaan oo muddo badan maamul ka dhisnaa ma jiro hal iskuul ay dowladda iyadu lacag la-aan lagu dhigto oo dowladda maamusho oo ardaydu fari ay ku dhigtaan. Iskuul walbo ardayda dhigato fee baa laga qaada, lacag baa laga qaadaa oo waalidku uu bixiyo. Taas waa Soomaali oo idil. Marka galmudugna anaga taabaa qeyb ka ahayno markaa imaanay iskuulaadka gaar baa loo lahaa. Marka anaga wasaaradda waxbarashada Muqdisho baa aan xiriir la lahayno markaan wasaaraddeena loo dhiibay. Waxaan ku dadaalnay marka horta xafiis inaan yeelano, shaqaale aan qorano, in waxyaabihii qalabaadkii xafiiska loo baahnay, kombyuutaradii iyo waxyaabihii kale aan keenno, shaqaalihii aan tababarno. Markii waxaas aan ka gudubnay ayaan waxaa noo xiriir la yeelan dowladda federaalka Muqdisho si ay noogu kaalmayso. Maxaa yeelay markaad shaqaynayso wasaarad lagu dhiibo waxaad u baahan tahay qaab dhismeedka wasaaradda, structure-kii, waxyaha wasaaradda ay ka kooban tahay, work plan-kii, shaqadii shaqaalaha qaban lahaa, waxaad u baahan tahay siyaasadda waxbarashada, education policy-gii. Waxaydu anagu wax dokumenti aan haysanin ma lahayn. Marka dowladda federaalka ayaa waxay nagu caawisay oo iyada hadda waqtigaas dhisitaan ku jiray oo iyaga hadda wax badan nagama horeynin oo Muqdisho dagaalo soko ayaa ka socday. Marka dambe Al-Shabaab iyo dowladdii aminsano ku dagaalami jiray, iyaga hadda ma helin fursad ay wax ku dhisaan oo wax weyn ku dhisaan. Laakiin wixii yar dhisteen ayay anaga nagu caawiyeen, wada shaqeyn naga dhexaysay. Kadib baa waxaa la bilaabay in aan u gudubno inaan sameyno manhaj waxbarasho. Maxaa yeelay waxaa macquul noqonaysay in Soomaali ay ka jiraan ilaa 10 nooc oo manhaj oo waxbarasho ka timaada, mid Kenyati ah, mid saan hore u sheegay, mid Masaaraxda, manhaj oo Itoobiyaana ayaa iskuulna qaarkood lagu dhigi jiray. Anaga marka waxaan ku fikirnay in dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada ay yeeshaan hal manhaj oo waxbarasho oo manhajyadan badan oo jiro in laga takhaluso oo hal manhaj la sameeyo. Laakiin manhaj samayntiisa wax fudud maaha, wuxuu u baahan yahay dad badan oo aqoonyahan u baahan yahay inaad isku keentid, qoritaanka buwaagti, waxaas oo dhan aqoonyahanada aad isku keenaysa waxaa u baahan yahay qarash isku hayntoodii, waxaa qarash u baahan daawacaad buwaagti. Marka Soomaali aniga waxaa naga caawin jiray oo ilaa hadda macaawiyo iyuda mataqaana ayaa maalgelinta ay Soomaali ilaa Puntland ilaa Soomaaliland iyuda ayaa dhinacaas waxbarashada manhajka samaynta iyo daawacaadda buwaagta iyagaa naga caawin jiray oo taageero naga siin jiray. Mudane wasiir, markii laga soo tago manhajkan hadda aad leedahay dowladda dhexe ee daabacday ee lageeyay gobolada guud ahaan inta badan marka laga reebo Soomaaliland oo qudhiidu ku madax banaani gooni u sheegatay, manhajkaas inta badan dadka dhaliilo waxay leeyihiin in loo isticmaalay siyaasad ahaan, in la isticmaalay sawirkii wasiirka koowaad ee wasaaraha Soomaaliya uu ku dhagan yahay wajigiisa. Adinku daabacadiisa iyo naqshadaas maamul goboleed oo dhan iyo dowladda dhexe ma wax ay raalli iskaga ahaayeen ahayd, mise wax dowladda dhexe keligeed ay qortay ahayd manhajka, maadaama hadda aad adigu sheegtay qudhaada inaad tiri qubaro iyo qarashaa la geliyay intaba? Odniyo sawir oo ra-iisul wasaare lagu dhijiyay ama wasiir lagu dhijiyay wax weyn maaha. Laakiin wax ka weyn oo ka dhib badanaa jiro oo hadda khilaaf ka taagan Puntland iyo Soomaaliland ka taagan waxa keenay ayaa ka sii dhib badan. Laakiin masawir oo ra-iisul wasaare ama waa laga bedeli karaa, waxaa dhibaato ma laha wax weyn maaha. Waxa weyn oo hadda dhibaatada ka taaganta waxay tahay Soomaaliya hadda adiga Soomaaliland keliya ma aha, Soomaali intan federaalka ah ayaa waxaa jiro laba manhaj oo mid waxaa leh Puntland, midna waxaa leh waxaa soo saartay dowladda federaalka oo Puntland kama shaqeeyo. Sababtu ugu shaqeynna waxay tahay aniga markii wasiirka la ii magacaabay 2015 shirka u horeeya aan ka qayb galay bishii Oktoobar kulan Nairobi waxaa soo qabaqaabisay hay-ad iyada lacagta usoo marisa Soomaaliya waxbarashadeeda la yiraahdo African Education Trust ayaa yiraahda, ayaa shir qabatay African Education Trust. Marka $4 million ayay waxay haysay inay ku bixiso manhajka Soomaali markaas la sameynayay
منك هذا الصباح لو كنت أنت ممكن صوت الأول وكان شركة ما كان كتير قال أيام حن كو هذا إن إيو مارجلين يسوي لهم منهج أو كذا دوان من لو مارجلين يو بدلان من لو مارجلين يو هاي قصة عادين كذا سو سنترال سو سنترال وحوا كونفورت إبرتما صنع لي كونفورت قال كاي إلا كسماء بكا ودول فدرات العقد الأولي ويو ودول فدرات أي منهج السمين يسوي المنهج كله أو بدلان أو قاصة إم سو مالان صدح منهج أيام متقارب أيام مارجلين يسوي إيو marka xilligaas aniga wasiir cusuban ahaa arimaan hore u soo bilaawdeen waxa ila socday wasiir ka socda dowlad federaalka iyo agaasimo guud iyo agaasimo xogiyaha joogtay wasaaradda waxbarashada ee Dubai la socday meesha uu ka tagay su'aal uu raayay wadii madaxda dowlad federaalka waxa ahayd maadaama Soomaaliland la gartay boorista isku taagtay sawirka gudnaan manhaj gooni ah iyo u maalgelinayso waxay tahay oo anaga loo manhaj Soomaaliya raasa marka waxay weeyaan khilaaf siyaasadeed ba jiro gudlaana manhajkan horteen ayaa EU u bilaawday inay u maalgeliso oo sanad uu soo socdaa marka aniga marka aan ku iri kan hadda aniga aan comfort loo sameeyay oo soo saaray wax barasho ee hadda daawacayso maalgeliyo kan gudlaan duu eegis kaliya lagu sameeyay kaas wax lagu daro waxna laga dhigo oo kaas loo qaato intii mid cusub la daawacaynaa waxaa la yuu gaacsan anigana ma taqaana wasiir cusub ahaay oo maamulka goboleeda wasiirka federaalka isku abuur maaneen iyaga ayaa waxay ku ansareen in manhaj labaad oo kan gudlaan ka duwan in la sameeyo manhajkaas hadda markuu soo baxay gudlaan way diiday waxay taa aniga mid baan haysanaa qarash ku baxay dadkii la qabsaday macallimiinteen loo tababaray muddo shaqaynayay mid cusub hadda la daawacay ma qaadanayno taas waxay keentay in itaxaankii konfurada ee diidan budlaan inay ka qayb galaan taxanka guud ee wadanka loo sameyn lahaa oo dowlad federaalka ah inay ka qayb galaan ayay wasaaradda waxbarashada budlaan ee diiday sababtoo ah diidaysan waxay tahay waa wax iska cad laba manhaj kala duwan manhaj oo u qaas ah konfurta in la soo itaxan laga soo qaaday arday aan manhajkaas wax lagu barin itaxan lagu ma qaadi karo marka khilaafka oo dhaxtaagan budlaan federaalka oo kasoo bilaabay 2014 samenti imaginees in yuuda ee lawo manhaj kala duwan ayuu qarad ka dhacay ayuu kasoo bilaawday qaradkaasna hadda sixitaan u baahan yahay oo xal siyaasi ah oo dowlad federaalka iyo dowlad goboleedka isugu yimaadaan oo laga wada madan wasiir markii dhalinyaradan hadda waxbarashada imtixaanka ka xiran yahay oo kale hadda khilaafkan maadaama uu ku saameyn oo dhinaca waxbarasho ku yeelanayo inay dib dhac u imaadaan dhinaca jaamacadda waxa tahay wasiir xogaala intaas shirka soo qayb galay ee ku saabsan looga hadlayay waxbarashada doodaheeda halka muxuu u muuqdaa hadda sidee halka soo muuqdaa horta dowlad federaalka iyo wasaaradda waxbarashada go'da doodi soo maqalnay waxa leeyahay maxay hadda adduunka saadi budland bixisay masar jaamacad lagu madheyn karo rutiin hadda jaamacad lagu madheyn karo waa in saadidaas ay ahaata saadi national oo dowlad federaalka bixiso budland waxay diidan tahay imtixaankii dowlad federaalka sameysay sababtoo ah diidatana waxay tahay isku manhaj ma aha oo waxa leedahay anaga wasaaraddaanahay imtixaanka anaga aan qaadnay lagu kalsoonaado ardayga aniga halkan u baasay guudada ku baasay shahaado ku siiyay oo magaca qaran soomaaliya goodaxna waa diidanyahay waxa leeday qofa imtixaanka dowladda gelin oo federaalka shahaado ma siinayno ana halka waxaan u arkaa in magacaabo guddi oo dad aqoonyahano oo labada dhinac labada wasaaradda ka socdaan oo laga fariisto oo laga hadlo sidii hal arintan lagu gaari lahaa iyadoo media la isku canaanan ama warar la isku marin in la wada fariisto guddigoo dhinaca soo saaraan guddigana itixaamaad kali inaan laga hadlin in laga hadlo horta manhaj sii loo midayn lahaa halnu hal nation aanahay hal wadan aanahay u yeelankana lagu gudan lawo manhaj in oo hal manhaj la iskugu yimaado buwaagti la wada keeno dad aqoonya kubaraha la isku yeero manhajka waxbarashada dhamiseeyo inta manhajka waxbarashada la midaynayna anigu waxaan qabaa in dowlad federaalka u fasaxdo gudlaan ardayda baastay in shahaado la siiyo wa jaamacadooda dadka waa fikradeeda.
wasiirka waxbarashada master goodax barre wuxuu qabtay shir jaraa'id oo hadal hawada u mariyay senator Faroore oo ahaa madaxweyne hore Puntland labadooda hadalada ay saxaafadda ay isku wadaarsadeen ma isleedahay way ugu sii dareysaa xaaladan waxbarasho haysata shacabiga iyo dhalinyarada aqoontooda inay kor u qaadaan ay rabin mise waa waxay xal u tahay aada isleedahay labada sir in xal la gaaro horta waxaan qabaa horta waxaa jira Puntland iyo dowlad federaalk waxyaabo badan isku hayaan oo siyaasad ah Puntland hadda muddo 7-8 bilood ah xiriirkii waxay u jirtay dowlad federaalka xiriirka ma dhaxay waxyaabaha kaliya oo Puntland tagi karo oo sharaf ku qaban karo waa hay-adaha madaxa banaan oo dowladda federaalka ka tirsan sida hay-adaha madaxa banaan ee dastuurka qaranka iyo kuwa doorashooyinka iyo kuwaasa tagi karo sharaf ku qaban karo Puntland laakiin qof kale oo wasaarad dowladda federaalka socoto ama wasiir oo shir ku qaban karo Puntland ma laha oo xiriirkii way u jirtay kala siyaasadeed jiro marka khilaafka siyaasadeed anigu waxaan qabaa waxbarashada inay saameyso maaha waxbarashada xaalad adag bay Soomaali ku sugan tahay ilmaha ugu yar baa 7-12 baa laga qaadaa qofkii Soomaali waa caruur badan tahay oo dadba 6 caruur qabo 7 caruur qabo bishii ilaa 4-7 dollar 6 dollar bay waxbarasho ku bixiyaan qaanun wadda kama jiro xaaladaas adag baa in wax lagu soo baray ilaa foofoof uu kusoo gaaray 2-3 sano hadda uu kusoo hadii isqaatay in oo khilaaf siyaasadeed jiro daraaddeeda in oon caruurtaas saadigooda hor istaago ama sabarkooda wax fiican ma aha marka aniga waxaan jeclaan lahaa in si hoos arrinta oo loo xaliyo waana la xalin karaa hadii waxba xalinaya aadi aadi u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wasiirka xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug wasiir Ilyas Maxamuud Xuseen intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkeenii waxbarashada maanta barnaamijkeenii waxbarashada waxaa soo saaray Qadar Shaali waxaa farsameynaya Ustaad Cali Sow waxaa halkan kii ila socodsiinayaani waa Saabir Cilmi Yuusuf intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono sidaas iyo amaana Allah asalaamu calaykum. Soomaali weyn raadi dhageyso adoo sirirtaas har Soomaali weyn raadi dhageyso adoo gaariyada ku jiro Soomaali weyn raadi dhageyso Soomaali weyn Soomaali Bisharo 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 bil khair dhaha adinkuna wax warada cusub ee Malsam oo dhawaan wadanka Sweden laga hirgeliyay ma tahay oo ma doonaysa qof ehladiisa lacag u diro haddaba xawladda Malsam ayaa diyaar kuula ah waxaadna ku diri kartaa qaab online ah waxa sidoo kale ay tahay xawladda Malsam xawlad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro hadii hal lahayd Swishka iyo ID-ga haddaba si aad heladaada meel kasta oo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada ebar hal ebar labo hal hal shan ebar afar ebar ama malsam.se waana xawalad degdeg iyo amaana leh oo meel kasta oo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagtaadu dirtaan balanteenuna waa malsam.se waa xawalada malsam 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 meel kasta oo aad joogtaan bidigtiina malsam ayaa taagan.